بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت أو أي تاريخ تايشان يطبنك بش جون لبكن إيو لبيا لباتن وحان سوى فقصا قضب كساقاشانات فقرة دي سداء دستور كوميلغاركا جمهورية فدرالكا الصوماليا أن الدلك جمهورية فدرالكا الصوماليا حلك الرئيس الوزراء حكومة فدرالكا الصوماليا أمك عابي مضانة حمزة عبد بره وقرب كيغا ميديك تأتاقن وحان قوان كان كسليي مركان ايغي اقوانتا وايا ارقني مدا ايا كرتدا انكو اقانو مدانا حمزة ايان او قرتي ان او يهي قفكو كوها بون او كبحي كره حلكاس عصب ايا صوماليا دا عصب اي وايها عصب كجرتي انتبا رئيس الوزارة عصب انيغا او دردر قلين ايو هول قل كيسا وحان كعطسان ايا قولها شعبكا ina isir rasmi ah oo degdeg ah u meel mariyaan magacaabista ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Waxaanan kula dardaarmayaa ra'iisul wasaaraha in uu dardar geliyo kana kuna mashquula aadna oo uu howl geliyo arrimaha hortabinta leh ee xukuumadda cusub ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay hortabintooda ugu horeyso amniga gurmadka abaaraha, heshiisiinta, horumarinta maxuu ahay bulshada, ka hortagga dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay sababaan cimilada isbedelaysa iyo daryeelka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaasna uu ka shaqeeyo horumarinta cilaaqaadka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay adduunyada inteeda kale. isaga oo ka tallaabsanaya hal heeskeennii ahay Soomaali heshiis ah dunidan heshiis la ah. Waxaan rabnaa xukuumadda cusub inay noqoto mid dadka Soomaaliyeed quluubtooda isu soo jiida, isla markaasna danahooda ka shaqeysa. Waxaan ugu duceynayaa ra'iisul wasaaraha in Ilaahay u fududeeyo xilka culus ee xilliga adag ee muxuu ahay Soomaaliya maanta ay maraysaahay lagu aaminay, loo magacaabay, loo gartay. هذه هذا وما سنتهن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحيناها جمهورية فدرال الصوماليا مدن حسن الشيخ محمود قدهان شعب الصومالية يكون نول دلك قديه سيدي بدي سبا وحنيك السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن مدحوينة مهاد أردن وحيوسك نات إلهي سبحانه وتعالى ودلك أن كسو دوتشي مرحلات أدق أو قادتي إنك بدن هالسنو أو هو بنت الآن سياسة دي يميد أمنية ما أنت وحان كنتي عكت سارني إسلامر كان أن كابي أو تاغن هاي إنا دما يسترنو هاي يدهيني أس أسكا أما لفضة برتوها قرن كان إذن مدحويني سيدا أنوغن هاي شعبك الصوماليات وحي صوت دورتين وكيلو wakiiladaasi waxay ka soo xusheen muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu gaarayso 39 muwaadin, isla markaana dhammaantood application ama codsi u soo gudbistay inay noqdaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Waxaa farxadii arruntii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la'eg muwaadiniin Soomaaliyeed lagaa soo xushay inaad iga soo xulato boqolaal Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada, taasoo ku qotanta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad qiimeysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag ee ina hortaalla. Maanta mudane madaxweyne, waxaan ognahay kasakow mashruucaaga damuuxa ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan horyaalla, oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amniga si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka u dhiiso daba dheeraaday
ee muddo dheer jiitamayay dib u eegistiisa loo soo gabagabeyn lahaa sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho sidii wadahadalka walaalaheenna Soomaaliland looga nibkeeni lahaa oo looga gungaari lahaa iyo sidii lagu abuuri lahaa dhaqaale loo horumarin lahaa dhaqaale looguna abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo da'irta Soomaaliyeed shaqo sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan halku dhagga weyn ee ballaaran ee ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la'ah intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi runtii waxaan ku faraxsanahay isla markaana aan aqbalay mudane madaxweyne inaan helay kalsoonidaada isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaan ballan qaadayaa adiga madaxweynaha iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqeyn doono har iyo habeen una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa taasoo ay ugu horreyso kadib dabcan kadib markaan helo insha Allah kalsoonida golaha shacabka waxaan soo dhisi doonaa insha Allah xukuumad tayo leh oo u qalanta in ay samata bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed mudane madaxweyne mar kale aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa waxaan adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ku codsanayaa in ay nala shaqeeyaan isla markaana aan dhammaanteenu istaagno in aan u shaqeyno kana badbaadina dadkeena dhibaatooyinka jira ee dabiiciga iyo midda kale ee runtii aan inagu ognahay ee aan la daala dhacayn muddo dheer aad baad u mahadsantahay mudane madaxweyne.